إن واي هاي داوديال سور أبادا إن وحا إدن تسا سيستم كيني أها إنفنتر سيستم كا أيان مردويت إدن تسا أي مركا معميل أيا وحا إغو سعود صدي إنا فيجر يرا أن كود دارو دبعا إن مرك فيجر كاس قاب كا وقود دارا إدن تسا أي سيدو أشخايا سي آد هادا إدن كحتا أو بهنتهين أو أركتين إن فيجر كلو قود داري مرك فيجر كا وحكا لما أهان إن معناها إنفويس لوسمي معناها سالك إنفويس لوسمي مركا تسال آن وكال هادا نادان aan wax iibin oo kal sales oo kala leenahay kadib ma aniish sales adan wax gadeen oo kale in tusaale aan oo kale hada ad sale adan dhano in where is it ha in hadan dhano in manage sales adan dhano oo ad sale aan dhano in tusaale aan oo kale waxyaabaha noogu jiro kala hadan dhano in perfume kan oo kale hada adan dhano in soo raadi oo intaan soo qabto aan dhahno waxaad ka gadaa 15 xabo 15 xabo ka gad kadib atsel leh okay selkaas aduu noogu daray hadda hadda u laabano perfume waa kana code hor 65 xabo ku soo galay marna waxa lay gaday 4 xabo amal haddana waxa lay gaday 15 marka intaas oo ka jarmay marka meesha u socdo waa kana report meesha oo macnaha macmiilku ku soo daray dhahay hadda hadda report aan fiiriyo dabcan labadan taariikh hadii ugu jirto selka een lix bisha toddobaad iyo maanta ah 12 bisha toddobaad labadaas tariiqa ugu jirto macna hadda hadda surge aan dhaho oo inter surge rate gray aan dhaho waxaad arkaysaa macnaha in oo wixii oo qaab invoice ahaan u sameeyay oo waxyaabaha la gado waa kuwaana een lafahoodi een wax sheeyada lafahooda waa kuwan macnaha oo een laga soo bixiyay sell price ka qiimaha la gadaayna waa kuwan macnaha een inta la yigadeen waa kuwan soo marka een breska oo lagu gadeen waa kan salaano kala sheegan oo kale aw black perfume oo kale 15 xaba la yigadi $80 laga sii macna waxaan ka faa'iidin 8 marka macmiilku wuxuu dhahay waxaan rawaa feature kan oo ah meel loo istaanbaha la saaro saxiixa in salaano kala taariikhdan oo hadda dheed ranjigan oo hadda soo jarid gareey meel oo ugu sheeg breska dhan aad gaday waa kana intaan ku soo sheegney productiga la gaday maalintaas waa kana shan product ah hadda meeshaan ugu jirto een inta aan ka faa'iideen 6-2 laga faa'iide macnaha oo maxay ahayd inta aad maalinta gaday marka kaas markuu uu yahay waaye een markuu aad dhamaan aad soo wixiinaysaa marka hal aad soo wixiinaysaa salaano kale hadda 12 bisha maanta la ii ogaa marka dhihiisoo kale macnaha maanta la ii ogaa 12 bisha ee hadda surge aan dhaho waa kana maanta intaana la gaday macnaha oo ah een igdawgeeb maanta la gaday oo een waxaa la yigeli shan xabo $12 bar laga bixiyay $5 laga faa'iiday sidoo kale labada mar waxaa la gaday barfuun waxaa la gaday een maxay ahayd 4 xabo marna 4 xabo la gaday marna 15 xabo marna waxaa laga bixiyay $12 marna 30 soo marka waa kana isku soo dadare macnaha waxaa la gaday dhan een waa kana price ka oo laga hel dhan 104 inta productiga waa kana intaana la gaday een profit kan intaana laga helay faa'iidin intaana laga helay soo marka hadda tan waa daawac kartaa oo control p hadaa dhahno waa daawac kartaa oo bon ahaan ay ku noqonay macnaha oo bono oo waxa ku noqon kartaa aad maxay ahayd aad macmiilka aad siisid oo kale ama maxay ahayd ama bono waxa ku noqon kartaa oo kale aad u gudbisid maxay ahayd qaybta financing oo kale marka ay xisaab xiraayeen oo kale ijeeda qabkaas waaye marka macmiilka intaas ku soo dardahay dabcan waan ku soo darwaana idin tusay marka hadaad system kan insha Allah u baahan tihiin ama aad ogtihiin dad u baahan ila soo xariir insha Allah aad u mahadsantihiin.